hadday nagu kalifto Israa'iil baanu dhulka badahayaga iyo heshiisyo kale u yeerarinaa la gelinay Mareykan baanu la gelinay cid kasta oo danahayaga aanu ka dhex aragno waanu la gelinay Itoobiya waa wadan aan walaalnahay waa wadan oo walba wax kala degi jiray Imaaraadku waa kadaalig haddayna deyn waayaan jaamacadda Carabtu jaamacado kale oo badan baanu geli doonaa oo Israa'iil iyo China ayay ka mid yihiin marka waxa la leeyahay jaamacadda Carabtu ha iska dayso qaladaadka ay sameynayso